Boqori Axmed Iibaan Warsami oo warbaahinta kula hadlay magaalada Bowrama ee xarunta gobolka Awdal ayaa shirkiisa jiraaydu qabtay waxa uu kaga hadlay qodobada xasaasiga ah oo markaasii ku qotamay arrimo kala duwan wuxuuna si weyn u dul istaageen waqtigan loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya talada dalka waqtigan ugu sareeya inuu wax ka qabto sidii beelaha tarifyada ayuu markaasii cabashada ka muujiyay xukuumadda Soomaaliya hanaanka u dhisan tahay wax badan laga bedelo Boqor Axmed Iimaan Warsame oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi Soomaaliland waxay ku socotaa midiga Soofiyeeti bergii u burburay ee ma ogtahay Ruushku midiga Soofiyeeti magaciisa baabay u ka baay imika waxay ku socotaa Soomaaliland in magaciisa Soomaaliland meesha ka baxo marka la yiraahdo qof walba oo Soomaaliland la wada leeyahay oo aynu hal helo oo Saami qaybsigeeda hal helo oo haloo sinaado xilka oo qandaraasada haloo sinaado ay dawladdu ka caroobtaba marka la Soomaaliland la wada leeyba lama maqlayo tii Soomaaliland la kala leeyba imanaysa marka wax laga yaabaa inuu wad ka baxo magacii Soomaaliland oo isaaq la noqoto la Soomaaliland wax lagu wada leeyahay bari galbeed iyo cid walba oo Soomaaliland taray tahay waa wax la wada leeyahay marka la diido dawladdan kulmiyay diidan ay yiraahdaan ay ka xanaaqaan Soomaaliland la wada leeyahay Usaami qaybsiga ay ka xanaaqaan waxa soo dhan dadkii kalena way tusano waxay la bixiguna laantay magac ku darsan doonaan xaggan isaaq laan bay noqon doontaa oo magaca Soomaaliland baa ka bixi doona meesha maanta fikir baa wax lagu qaybsanayaa nabad baa wax lagu qaybsanayaa wax wada lahaanshaha jirta yeyna ku fakirinuun 2009kii baa wax la qaybsaday oo quriga haysteen wadanka la soo galeen qurigii maanta ma shaqeynayo maanta waxa la doonayaa Soomaaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay in la helo taas baa ictiraaf aan ku helinaa waddanku inoogu hagaagayaa wax walba barwaaqada aynu ku soo saaranaynaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo ka leh aragtidiisa ku aaday sidoo arko sawir dhowaan baraha bulshada si weyn u haystay taasi oo wada galeen waftigii ka socday Soomaaliland oo hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigii ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya boqorka oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi waliyo arinta media wareersan wax weyn ma arko meesha madaxweynuhu wuxuu u tagay dambidhaaf dibaado wasiirada kalena waxay u tageen meeshan inay dambigooda ku soo dhaafaano meel siyaasadeed ma ahayn markuu shaqsigu intuu xajka tago uu doonayo inuu ilaahay dambigiisa dhaafo isagana waxa ku waajibiyo inuu dadku dhin cafiyo oo la isasaamaxo taabaa lagu dhaaf karaa laakiin waxaa loogu haystayna biixi dambi kumuu gelin meeshana biixi ee isagu dhibaatadu sameyn jiray oran jiray dadba cirka eego cirku buluug buu leeyahayo xamar baa la tagayo dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moogtahay hore u geli jiray xukuumaddiisu laakiin xagga hadda khalad kuma u gelin soo mad garan marka taa isagu baa la tusiyey qaladku ku geli jiray dadka oo loo jiray xamar baa la eegay xamar baa la tagay raxmar baa la salaamay yaa cirkaasna loo eegayo cirku madow buluug buu leeyahay qaar baa lagu xidhi jiray soo mad garan marka arintaas uu baa ogtahay isaga la tusiyey laakiin uu anuu ma qabo inuu wax dambi ku galay maxamed xasan ismaashad bare telefishanka aerial magaalada Bowrama